دمار مرتي شرف تماشى سوتيمي مدحه قرنكا مدحه الشركه انت بو هاند كودو السلام يا سلامت اسلام كا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ادنا وادكم هاد سنتين وقتي قاعد نهورتين سيشن كانو سيشن وقتي دنبا او ادنا سيدا موقتا لودا جوجو كلها او ان لغا ديريرين وقتي بو نغو يرا كوبن يحي ماركا وان سوكو كوبيا تعريف كا والدين سيي ان خبرادين لا فديده هلكن او ايدن كو علم ما يهرن ان ادو كرتان با لغا يابا een waxaan doonayaa inaan ka yara taabto uun panelka panelka inuu ka hadlaynaa waxa weeye 30 sano horumarkii Soomaaliland 30 sano ay jirtay ee ka gaadhay een technology-da een maxaa inoo qabsomay een fursadaha inoo hor yaala ee 30 sano ama 10 ka ama 20 ka sano soo socodana inoo qabsomi doona maxaa ugu weyn een marka inta laga tagana celebratory uu noqon maayo ee oo de ismaadin maayne waxaan isweydiinaynaa maxaa arqalada ah oo hortaagnaa inuu horumar ku dheereen waayo maxaa arqalada ah oo laga yaabo in imikana inay si taagnaadaan waxaan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta oo inuu ku soo noqday Dr. Cabdiweli soo dhaweey wasiir and for formatka uu ahaan doona een panelkeena uu ka yara duwanaanaya kii hore wuxuu noqonayaa 5 minute baan siinayaa khubarada halkan inoo fadhida oo aynu ka soo kala dooranay private sector ki iyo public giba marka waxaan ku soo dhaweynayaa maxamuud abdirahmaan sida lidii sheegay waa director ka business development ka telesom 5 minute waqtiga inoo ilaaliyo ayaan ka codsanayaa soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina maxamed aan aad baan u salaamayaa wasiirka aan gudida soo qaban qaabisay conference ka iyo dhamaan dadweynaha ka soo qayb galay runtii aan waqtigii la saaxan jiray iyo waqtigii cidhiidhiga ahaa runtii halkan nala fadhiya maanta aad iyo aad baa u mahadsantihiin een shanta bir qaybta waxaan qaabilsanayaa anigu business development ka ee international relation division telesom oo runtii qaybo fara badan oo kala duwan ka mid ah qaybta internetka network operations center ka een application development ka een iyo interconnection ka telesom iyo wadamada dibadda u dhaxeeya ayaan qaybahaas aan runtii ka shaqeeyaa een on ka shaqeynayaa imika muddo aad waxaan islahay 10 sanadood ku dhow een kulley missionka telesom runtii een ma hubo inaad wada akhrideen laakiin waxa weeyaan waxa ku qoran purpose-ka ama ujeedada telesom ay leedahay in ay wax ka bedelasho nolol qaabeedka mujtamaca reer Soomaaliland marka purpose-ka shirkadu waxa weeyaan in runtii enrichment aan ku sameyno nolosha dadka reer Soomaaliland marka runtii aniga meel gaar ah igaga jirta mar walba aan ka fikirayno qaabkii loo horumarin lahaa iyadoona runtii shirkad ahaan si gaar ah ugula hadlayn laakiin aan ahay qof wadanka u dhashay oo wadanka ku koray marka aad baan idin salaamayaa waxaan maleeyaa shantii mar inaan qaadan aad baad u mahadsan yahay maxamuud abdirahmaan oo waqtiga inoo ilaaliyay saacadda ay joogno iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa cumar cusmaan taani madaxa ICT-ga ama tiknoolajiyada ee gudida doorashooyinka qaranka shan minuut aanay noo soo koobay dadka yaraysana kaba wacan ba bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta waxaan kaloo halkaan salaamayaa wasiirka oo inala jooga marti sharafta kale iyo dhammaan ka soo qayb galayaasha ICT-da oo aad maanta maasha Allah aad arkayso su-aasha aynu doonayn in ka jawaabno waxaynu ka arki karnaaba maanta shirka aynu fadhino 30 sano ee u dambeeyey Soomaaliland maxaa qabsoomay dee shirka u dambeeyey aynu qabanayno ayaabaad arkaysaase dhalinyarta tiknoolajiyada aadka ugu xidhan waxyaalahay soo bandhigayaan solutionska ay keeneen shirkadaha telecommunicationka iyo dhammaan dee muxuu ahaa dhinaca government sectorska waxyaalahayn ka gaadhnay ayaa maanta aynu ku arkaynaa inaynu horumar ballaaran ka gaadhay anu waxaan ka socdaa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka waxaan u qaabilsanahay qaybtan tiknoolajiyada
هذا دب ونقنا سومالنا وحنا وصع على معشي الديمقراطية ده وهاي كسب الوضع إلا كوي بس عشان كي إن لسكو دارتو حباب كل الدول وهاي مخاين مرة إنه هاب كده بيجي عصر جها وآه كان إنه خد دارنا نقف كا هالقف يعود كيسو خد دارنا يو أيه نمر نعيم كا والدنيا ده مالها لا ينقط المعمو وفي عنها الديمقراطية ده وحنا على صدر وحنا كوجا إنه أيه مخا ويودن بيان استعمالنا هوجا ننوح وهاتك نقول شده هذه عن هي اللي تخبر ما كوميشن دورشوين قرن كوح على أساسي لابد يكون وحنا لغة أساسي أو حير كيسو يهاي أو مرة قبل العبليت كريه حير نمبر 91 2020 شقادة قبطان وحويان هنا قبطان دورشوين دلخ كهير جليان دورشوين كاسوك الله دورشوين كمدحتوية ده بارلمان كا قوله هديجان وعكله قبطان رفرن مكين لا أضيعه حرك نحوها إن تكون استاج تبرز مالان يحيى عليك صابسون يقعو قابل سن هولاس وعكله قبطان ديوان جلنت عبد حياشة وحي كده واقع نتيجوينك وحي سمي يعني نحوها دتك إني وعي جليان أما إبران لما عن حرك يهوى خلاص دور شوي ولا قبطه يو نحوها هوا خدتك أيوة حط دورنا يا waxay xaliyaan dhamaan waxyaalaha ku saabsan conflict-ka iyo wixii ku yimaada doorashooyinka imaada cabashooyin haday tahay muxuu ah xildhibaano baarlamaan iyo gole deegaan iyo madaxtooyada iyo dhamaan muxuu ah goobaha inay diyaariyaan system-ka ay dadku codin lahayn inta marka kuna maanno technology-da aan isticmaalay imika solutions-ka badan aan ku isticmaalay waxa ka mid ah biometric photo registration oo markii hore maadaama diwaangelintu ay tahay kiiga ugu horeeya ee doorashada qabta xor iyo xalaal in markii diwaangelinii hore aanu qabanay 2005 mar baa la qabtay oo mid ahayd muxuu ahaa tijaabo 2008 baa la qabtay mid biometric markii ka dambeysay 2016 iyo 17 ayaa diwaangelintii saxda ahayd biometric technology uu dambeysay isticmaalay oo iris isticmaalin iris biometric information system aanu ku sameeyay marka wixii inta ka dambeeyay 2021 waxaanu sii upgrade gareynay oo waxyaalihii lessons ka qabarnay 2017 ki ayaanu upgrade ku sameeyay oo isbeddel ku sameeyay wali way jiraan caqabado badan oo ina hor yaala oo in doonayna inaan xalino doorashadan imiga soo socota waxaanu ku soo kordhinay sidoo sheegay maanta gudoomiyaha gudoomiyaha xubnaha doorashada qaranka way naga caawiyay xagga financialka Taiwan waxaan ku soo kordhinay inaan sameeyay system iris verification system oo marka qofka halkii markii hore laga dooray oo buugga uu ka codeeyay markuu codeeyay goobta uu qofku imaado oo queue-ga soo galo ee la doonayo in identify gareeyo in si automatic loo identify gareeyo oo taas induun loo saaro kamarada ka bacdina marka qofku la hubiyo inuu isagii yahay inaan ahayn marka intaas sanadkan lagu soo kordhino insha Allah noo diyaariyaduna insha Allah sanadka dambe wax lagu soo kordhin doonaa inaanu helno systemkii markii machine-kii voting ee lagu codeeyay marka taasina waa mustaqbal fog waxyaalaha doonayna inaanu helno sabayno welcome to wasim aad baad u mahadsantahay Umar Ismaan oo aan filayo waqtigii Maxamuud ka tagay inuu soo qaatay waxaan ku soo dhaweynayaa Ibraahim Ciise madaxa shirkadda GeoCell isaguna 5 minuut inaan naga gabadeen barnaamijeynaya oo weli mana kuna soo koobo teamka ciwaanka mawduuca aynu ka hadlayno iyo sida private sector-ka weli ba shirkadda GeoCell oo kale ay horumar uga gaadhay dalka Soomaaliland tiknoolajiyada ma santi shirki ayna dadku na aqoonin bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad baan runtii idin salaamaya marka uu horeysa waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta oo shirkan qiimaha ay qaayaha leh soo qaban qaabisay wa sanadkii labaad ee aanu ka qayb galayno runtii waxa yiri taani baa waxa yiri waxa ka muuqata Soomaaliland sodonkii sanadood ee u dambeeyay waxay gaadhay shirkan la qabanayo in la isku keeno intan oo qof oo wali badda ayarta u badan 30 sanadood ka yar meesha waan arkayo malaha inta ugu cirada badan leh waanu tira yarnahay marka waxa ku tusaysa dalka gabigiisu bay inuu technology oriented
waxa afka qalaad loogu yaqaan u yahay. Haddii aan ku soo dhawaado shirkadda Chiasol waa shirkad ka shaqeynaysay 3 sanadood oo u dambeeyay inay Soomaaliland gaarsiiso habka loo yaqaan e-government ka iyo GIS ka Geographic Information System si aynu u helno wixii aynu maanta ka hadlinay tirada badnaaya aha inaynu gaadhno online bank maxaan ku raadaa e-commerce wixii loo oran jiro alaab la soo iibsado in guriyaha tirada badan la aynu dhisanay ee 2 million mararka qaar kood la kala siisto ee haddana aanu $10,000 ku amaahan kareen loo sameeyo documentation ama title deed ama certificate of registration waxa la yiraahdo si aad wax ugu qaadato deyn waayo waxa dhacda qof 800,000 guri leh inuu inta bangiga tago $10,000 weydiisto oo la yiraahdo xaaji raali naga ah because bangigi kuma qabo kalsooni shahaadooyinkii berigii hore jiray laakiin waxaan hadda idinku bishaareynayaa laga bilaabo October 2019 inay hawshaasi hirgashay oo bangiyadu isticmaalaan oo shahaadadaasi lagu qaadanayo waa arrimihii dhulka markan ka hadlayo waxyaalaha kale hadda wadnana wasaaradda tiknoolajiyada inaanu iska kaashan inaanu ka wada shaqeynayno hirgelinta adreyski ama cinwaanka rasmiga ah oo inuu ka baxno caashaanab guriga ka dambeeya iyo guriga geedka dheer la iyo wixii intaynu ka tagno aynu raacno hadda wasaaradda tiknoolajiyada isticmaashay 107 adreyskoogu Abubakar Al-Siddiq Road oo wadadii weynada halbowlaha loo bixiyay xaafada ay ku taalaana tahay 26 of June degmada ay ka sii tahayna la yiraahdo Duriya caasimadiina ku taalo Hargeysa Soomaaliland ay tahay 907015 oo zip code-ki ay isticmaalaysaa marka inaynu u diyaar garowno oo inuu u talano tiknoolajiyada inuu rabo inuu isticmaalo waxaan ku soo dhawaanayaa maadaama waqtigu yar yahay 5 minute tahay Soomaaliland iyo sodonkii sano ee u dambeeyay waa topic aad u ballaaran una baahan khubara intan ka cilmi badan aniga iyo horta marka laga hadlayo runtii inay isku yimaadaan oo in aad loo sameeyo ay tahay laakiin Soomaaliland waxay gaadhay meel aad iyo aad dunida kale aanay ka gaarin London baan aanu ka shaqeynayo in joogay muddo 17 sanadooda imika la bilaabay waxyaalaha qaar kood Soomaaliland isticmaasho oo waxa kamid ah e-payments ka kamid ah ay isticmaalno waxa kamid ah in dadka reer Soomaaliland qurbaha jooga 1.3 billion meel ay raal lacagaha soo diraan ay through remittance ay soo diraan ay soo mariyaan systematic xawaalada ay jira iyo telefoonada la isku soo haaro anada Afrika maanta telefoon diri kareen oo Ethiopia kugu dhawdahay waxyaalaha la gaaray ba kamid ah laakiin nasiib darro kale jirtay iyaduna internetki waxaan u isticmaalnaa inagu youtuber meedan hebel balsiisu waxa weeyaan tan ay raaxmar ku yiraahdaan uu shidan yahay iyo way shidan tahay iyo halkan bay ka socotaa iyo waxaan ku soo koobnayo kaliya waxyaalihii yaray iska simple ka aha inaanu research hawlihii loo baahnaa tirada badan sameyno de Soomaaliland waxay noqon kartaa oo ay tusaale ka noqon kartaa Estonia dadka dalka la yiraahdo oo maanta in 1991 ka sideenii qaatay xornimada maantana noqday dalka ugu horeeya ee tiknoolajiyada ku gaaray inay badbaadiyaan 800 oo sanadood oo ka lumay intii ay Ruushka la midowsanaayeen Rwanda oo 1994 kii markay halka Soomaaliland election ku ka socday ee dagaalamaysay oo dhiga dhagta isku dartay maantana tiknoolajiyadeedu ay tahay halka ugu sareysa waxyaalo farabadan ay u isticmaali karnaa oo runtii aad u tiro badan marka xagga negative ka uu ayaynaan ka eegin waxaan u jeedaa positive ka kaliya haga negative kan wuxuu inagu leeyahay runtii society-gi iyo family value-gi ay inanka iyo aabaha iyo inanta iyo islaantu ay wada qadeyn jireen 5 telefoon bay ku sii kala jeedsanayaan marka taasina waxa weeyaan waxyaalo uu keenay jirta aad baad u mahadsantiin kullay inta dambe inuu sii wada doona assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh adaa mudan ibraahinow kullay qolada ciradana waad hafartay in weyn ma tiide khaalid waan dabaysiisanayaa waxaan u yeedhayaa xuseen abdullahi agaasimaha tiknoolajiyada ee Central Bank Somaliland Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wasiirka iyo dhamaan ka soo qaybgalayaasha markii hore mar labaad in salaamaya mowduuca runtii 30 sano iyo Somaliland tiknoolajiyada markay ino eegno waa mid aad u ballaaran laakiin se waxaan oran karaa sektorada inuu xoga saarnay muddo 30 sano inuu uga hirgelay waxa ugu muhiimsan dhinaca dhaqaalaha oo aynu financial transaction iskeenu ay noqdeen kuwa casri ah iyo dhinaca identification iska haday tahay tube oo nooc 14 ka iyo haday tahay national ID ga horeynu xaqaa uga marnay hadii aan ku soo dhawaado banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la aasaasay 1949kii ilaa 2016kii iyo 1900 muddada inta u dhaxaysa bangiga dhexe wuxuu ku shaqeynayay hab manual ama paperwork
ay ku shaqeynay 2016 bankigu wuxuu qaatay core bank system kaaso dhamaan operations kiiso dhamo ka dhigay kuwa automatic ama casriya een 2017 bartamihiisi oodigu waqti sanad ka dambeysay martigaan horgelinay core bankiga waxaanu bilownay inaan tijaabino adeeg intina badan ee dawladdu shaqaysay ku caan ku ah oo adeeg ay shilin la yiraahdo oo ay minka customers kiiso ugu badan ay yihiin shaqaalaha dawladda iyadoo xisaabo kala duwan bankiga uu furay ila 10,000 oo shaqaala kadib markii uu sanadkii 2020 January uu launch gareeyay een 10,000 shaqaalaha haddeerto oo kala jooga gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Laascaanood qaar koodna ay gobolada kale joogan laakiin si mainly payroll kood u yihiin labada gobol een waqo ku qaata adeeg ay shilin oo ah adeeg oo galaanaya depositories ka bangiga Soomaaliland kula ama macaamiisha bangiga dhexe in ay lacagtoodii la baxaan iyagoo isticmaalaya mobile kooda una wareejisanaya adeegyada saad iyo e-dahab kolba qofka kiyuu diiwaan gashado een muddadaasi aan waxyaabaha nagu kalifay inaannu adeegga sameyno waxa ugu muhiimsanaa intii noo xusato 2017 waxaanu galnay xaalad exchange rate-ku aad u sareeyay markii aanu baaris ku sameyno waxa noo soo baxday in bil kasta 12 ugu dambeeya ilaa iyo 12 ugu horeeya 20 ka cisho oo ah muqtiga muddada shaqaalka la bixinayo oo suuqa aad sare ugu kaco sababtuna waxay ahayd maadaama wadankii uu dollarized yahay dhamaan shaqaalaha markii mushaarkii loo dhiibo waxay ay si toos ah u geyn jireen suuqyada lacagaha lagu kala beddesho taasina waxay keenay jirtay maadaama demand-kii dollarku sare u kacay in dollarku uu kaco oo qiimaha dollarku sare u kaco exchange-ku taasoo min ugu kaliftay oo ay imika haddii aad eegto qofku maalin kasta mushaarkiisa intii uu baahan yahay ayuu la baxaa oo kulbo ku siman intii uu doonayo kaasoo waa qodob kalabaad isaguna ugu xirxiray markii la diwaan galiyo shaqaalaha dawladda waxa soo baxday shaqaala badan oo aan garanaynin mushaarkii qaataan ba sawtoote waa loo dirayo marka waxay noqotay in shaqaalaha dawladdu ay gartaan wixii qaadanayeen isla markaana laga saaro meesha shaqaalaha tani jiraan shaqaala gasoo oo aan maxayday maanta aan shaqeynaynin liisaska ku jira hadii aan ku soo dhawaado adeeggan saan u hubino wax weyn waxaan ku xidhanahay labada system ee dawladda ee shaqaalaha iyo ka national ID-ga labadu waxay keenaan in qofku magaciisa iyo saxa uu la saxo salaajigana uu bankiga kaga qaato lacagtiisi isagoo isticmaalaya identification ka maxayday national ID-ga iyo ka maxayday employee ID-ga een waxyaabaha uu keenay faa'iido ugu badan uu keenay waxa ka mid ah dhamaan shaqaalihii ku teedsanaa gobolada gobolka joogay baadiyaha joogay gaar ahaan tuulooyinka waxay imika wax la qaataan een shaqaalaha xarumaha joogay la qaataan markii liyaata oo wax martiga loogu diro isla sanadkan 2022 waxaanu hirgelinay adeegii cashier la yiraahdo oo ogolaanaya cashuur bixiyayaashu inay ku bixiyaan iyagoo guryahooda jooga hadii marka lagu soo dalaco cashuurta cashuuraha bilgasi fudus kaga bixin karaan kaasina dhawaan insha Allah online gareynina waanu shaqeeyaa imika magaalada Hargeysa iyo gobolada kaba waa ka shaqeeyaa ruuhantii bankiga dhexe suudanka sanadood waxaan oran karaa wuxuu sameeyay tadawur aad u weyn xagga tiknoolajiyada oo dhinaca maaliyadda marka la eego isagoo markii ugu horeysay 2010 no objection letter siiyay adeegyada saad iyo dahab si ay u hirgalaan maadaama aan sharcigood diyaarsanayn een waxaan noo qorsheysan insha Allah inaannu sanadaha soo socon sameyno national payment gateway-gi inaan dhameystirno dhamaan shaqaalaha dawladda ee gobolado dhan inaannu ku daro ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhamaantood ka noqdo yeeshaan transactions-ka dawladdu ay noqdaan account to account si transparency-ga ay sare ugu qaadno een waxa kale oo iyaduna noo qorsheysan in national gateway-gu waxa inaga caawin doono waxa kamida in shirkadaha kala duwan iyo baananku isweydaarsadaan qofku transaction-ku doonayo sugood salaahan aad ka qaadan karto lacag qof adigoo ii dahab leh oo saad kugu soo diri karo salaajigaad ku kala qaadan kartaan gateway-ga ay noo golaanayaan insha Allah sharciyigiisi waa naga diyaar imka naga darafkiisi kood waan diyaarnay bangi ahaan waxaan u gudbinaynaa golaha wasiirada insha Allah dhawaan si loogu gudbiyo baarlamaanka insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aad buu maadsan yahay Hussein in badan baa loo oran jiray private ka ka horeeya public ee demaantana wadi ka naarka een waxaan u dhiibayaa ugu dambaysiinaya Khalid Sheikh
sababta ugu dambeysayna wax kale ma aha saaku inoo furay barnaamijka marka waxa uu qalmay inuu isaguna hadalka intan noo xulay intan su'aalaha wareegin Khalid mikrofoonku ku dhawi inoo soo koobna بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حدان كوب بلعبو سواشا صدن كيس نودن بيسي سوماري لان وحا لا يجيف كريام لقاري اي سي تي قوا سيقود واندستر وين software development kuna qayb ka siimada weeyaan oo waxa gacan ka socono waxay la tahay telecomka waxa laga gaaray horumar wanaagsan oo sidii saaka wala sheegay internetka ugu wanaagsan ayaynu helna Afrika iyo dunida meelo badan runtii oo waliba qiimayaal macquul aynu ku helno telefoonka si fiican baan isku maqalnaa oo connection fiican baan runtii helna shirkadaha waliba telecom kuna waaba ka sii kordhiyeen oo waxay soo galeen inay infrastructure-ka ICT-ga runtii wax weyn ka dhisaan wuxooga shaqadeedana ha soo yara galaan oo software ha yara sameeyaan laakiin runtii infrastructure aan isticmaalno oo lixda gobol ee Soomaaliland runtii iyagaanu dhaxmarnaa marka waa horumar wanaagsan ma laga gaaray software development industry iyada waxa filaya waa bilow ee kulli waxyaalo wanaagsan oo la sameeyay jiraan oo waxa laga taabtay fintech oo kale in lacagii saacadda mobile application iska la isugu dirayo oo qof kasta isagoo sidii caliba ka hadlay mar dhaweeyd xagan dalkaba ka maqan waa kaawnadooda xagaa ka wataan oo dhamaan shirkadaha bangiyada Soomaaliland ka jira runtii ay u suura galiyeen macaamiishooda sidoo kale waxa jira application runtii iyaguna dhawaan soo baxay oo hadda oo exhibition booth baan ku leenahay hosta alaab yar oo naga dhinaato xafiis ka dhinay ba runtii markii ba dhaweey la soo booday lacagtiina waxaan ku bixinay mala socota mobile money ga shirkadaha ee localka mar waxa ugu yare la qabtay balse haddana waa bilow oo hadda umay bilow tahay anagu ka shirkad ahaan runtii waxaanu isleenahay hadan tusaale yar oo kooban soo qaato saddex mid bas oran kara waxyaala taabanaya nolosha publica in Soomaaliland masaaibta runtii ugu weyn ee ka jirta ee wax ka qabashada u baahan waxa ugu horeysa shilalka oo runtii warbixinaha soo saaran wasaaradda gaadiidka ay ku sheegeen 160 ilaa 200 in bil walba sanad walba ay ku dhintaan labada cishaba ma qof baa ku dhintay ay qiyaaseen waxyaalaha ugu weyn ee runtii keenayna waxa kamida marka wadooyinka laga tago aqoonta qofka darawalka marka anagu waxaan hagaa ka soo galnay waxaanu proposal u geynay wasaaradda gaadiidka in qofka marka la imtixaamayo in imtixaan transparent ah oo runtii la isku halayn karo oo qofkan waxaa la weydiiyay in uu garanayo marka caalamka standard bay leeyin qaabka loo qaado imtixaanaadka computerized weeyaan computerka isaga saxeexa oo isaga saxa oo soo saara markaskii uu qofku uu ku baasiyay intii uu keenay haddii xitaa su'aal ka keeno waa loo daabaca su'aal kasto qalday iyo sida saxdayd lixdii bilood ee horeysay boqolkiiba lixdan in ka badan dadku way dhaceen dadkii galay waxa ay xataa tagtay in waxyaalo fara badan oo runtii ay kaga baxsan karaan dadku inay tagaan oo ay xataa ay wax ka soo bedelaan national ID-gooda passport-radooda information ka soo bedelaan si loo dhaafiyo taanka oo qofku liisan dal kale uu la yimaado marka runtii system-kan uu sameeyay wax weyn buu ka taray hadii waliba sida lagu sii wadana qayb weyn buu runtii ka tarayaa inay soo baxaan darawallo aqoon u leh waxaan sheegayaa waa qof mar imtixaan ku dhaco buug buu ku noqdaa buugaasay markaa uu soo akhristaa calaamadaha iyo waxyaalaha sameynayay magarata mar qof aanu bilaabnay waliba qaladaadka dhishilalka marka baaritaanada la soo saaro runtii waa wax ay taas u keentay
qodobka saddexaad kulan meelaha ka gaadhsiimaya mid maan ku daray kolay shirkii hore aanu aada uga hadalnay, balse waa masiibo aan weli hadhin oo COVID-19 waa pandemika caalamka ku xabsaday. Technology waa wixii runtii ama software development industry-gu waa wixii runtii lagula dagaalamay ee aada lagula tacaalay baad odhan kartaa. Annagu waxaan ka qayb qaadanay in qaranka ama wasaaradda caafimaadka inaan dhammaan efforts-keedii technology-ga la xidhiidhay ee siiba software-ka la xidhiidhay inaanu u daboolnay. Waxaan xasuustaa waxaanu shirkad ahaan aanu committee-ga emergency-ga qaranka ayaanu la talin siin jirnay inaanu soo jeedinay shir ka mid a shirarka May 2021 baan filayaa. Nuri dhowaan marka diyaaradaha la furo waxa loo baahan doonaa qofkii in xanuunkii la weydiiyo, ma lagaa baadhay, jawaabtaadi maxay noqotay. Marka innagana sideenii baynu case-keenu yini ku yahay, waraaqaheeni, baasboradeeni baa la diidan yahay, statuskeenu dhan baaba ma garatay aan ahayn mid jira. Marka ayaan soo jeedinayaa nin ka mid a shirka yidhi waarba sibadanu ilahay ahay naga saaro sidna diyaaradaad ka sheekeynaysaan. Marka waxaan runtii aanu sameynay system lagu daabaco BCR-ka oo QR code-kiisi le land image-kiisu ka diiwaan gashan yahay badi intaynu la leenahay xidheed. Maantana alxamdulilah waraaq kasta 2021-ka oo ramadaantii runtii xaramka u xidhnaa baan PCR test-ki aanu sameynay tuwanigi runtii aanu ku cimraysanay iyadoo oo restriction-ka caalamka wadamada kala saaran uu aada weynaa ayaanu kii Soomaaliland ku tagnay. Hadda dad badan oo uu pandemicu xaggan ugu dhacay baa jiray oo Ingiriis ka shaqaysanayay, Kuwait ka shaqaysanayay, Australia ka shaqaysanayay oo vaccination laga dalbaday. Vaccination waraaqihii standard-kan imika la qaatay hubinta mid markaa waafaqsan baan runtii isagana u sameynay. Ibrahim baaba ka mid ahaa filaya aqlooyinkii ku cimraysta isagoo ku xaniiban Dubay runtii wasaaradda la soo xidheeray. Marka qayb weyn bay ka qaadatay, laakiin waa bilowun, runtii waa bilowun oo u baahan kolleydeen istaraatiijiyad iyo aad umahadsan tahay Khaalid. Waxaynu gudageli doonaa su-aalaha mar hadday khubaradii wada hadleen, idinkuna isbarateen mowduucan aad ka yara fekerteen oo aad curiseen kolley waxyaaba aan gale aad kaga soo wareegi kartaan. Su-aalaha horta marka hore idiin bilaaba anigu Ibraahimna aan weydiiye mikrofoonka igu dhiib. Ibraahim, waa su-aasha kubaba qoran ciwaankeenna, bal inagoo aan gale badan ka istaagayna, maxaa Soomaaliland 30 sano u qabsoomay? Inta kale 30 sano miyaa la isku wada qaadi karaa? Oo ma baakajahaan baynu eegaynaa, mise waxaynu eegi karnaa 1990-maadkii, 2000-kii, 2010-kii wixii ka dambeeyey? Bal maxaa inoo qabsoomay adigoo ka eegaya dhinaca weliba teknolojiyadda aad ku takhasuska ku leedahay? Inoo soo kobna 2 minit. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waqtigoo inagu yar darteed, waa tii aynu ka hadalnayo 30 sanadood ee u dambeeyey Soomaaliland jirtay, oo dad tiro badan oo halkan jooga ayna waqtigaa dhalanba maanta joogaanoo iyagu curayayaalka yihiin teknolojiyadda ayaa horta kow ka ah. Waxaa kaloo jirta xagga telecommunication-ka marka loo eego private-ka ah inaynu ka gaadhnay heer aada u wanaagsan oo qurux badan oo fiican, walow maanta aada looga hadlay regulations-ki iyo xeerarkii ilaalin lahaa iyaduna inay weli dhiman tahay oo ay teknolojiyaddu u dabran tahay marka dhinac laga eego. Waxyaalaha kale jira waxaa ka mid ah ee teknolojiyadda aanay gaadhin oo imika tusaale ahaan aan u soo qaato maadaama gaar la ii weydiiyey, nidaamkan GIS-ka oo qorsheynta magaalooyinka ku saabsan, dee dunidao dhan uu ku cusub yahay. Horta 90-gii baaba loo soo daayey Afrika, Kennedy ka yimidoo ay waddamo yar isticmaalaan. Magaalada Hargeysa waad aragteenoo taraafik baynu galnaa subaxii, 1 milyan oo qofna way ku nool yihiin iyo badh, waddo qurana waynu leenahay. Waxa dhibtaa keena waa qorshe xumada jirta ee taalle ee imanaysa. Hadda imika teknolojiyadda casriga ayaa wax ka tarisa. Waxaa ka mid a qorshaha magaalada isbeddelku yeelanayo, tareenku halku marayo, transportation-ku say noqonayaan, safaaraduhu halkay tegayaan, industrial zones-ku halku imanayo, yacni wixii la jaan qaadayo dhani inay noqoto timaado. Arrinta kale qiimaha leh 30 sanadood jiray oo haddaanay Soomaaliland runtii jiri lahaydna waxaa ka mid a arrinta remittance-ga ama lacagaha dibadda laga soo taro oo aynu ilaa hadda dhaqaale ahaan GDP-geenu ku xidhan yahay, maadaama aan dhaqaalo badan oo caawimahay Soomaaliland ka helin budget-ka ay sanadkii samayso oo 1 bilyan in ku dhadhow dadka reer Soomaaliland ee qurbaha jooga ay soo diraan oo guri walba u taabto ama jaamacad walba laga soo bixiyo, taana waxaa la soo mariyaa hababkaasi imika jira ee taagan.
hal ba jirta dawladdu ay ma ka waynaga bilownay abdulli oo ku hoggaaminaya arintan e-government ka markay noqoto dawladdu waxa mooda inay dadkii iyo dawladdii kala badiyeen dadkii waxay hadda rabaan inay ku helaan adeegoogi sida ugu dhaqsaha badan leh oo loogu qabto imika tusaale ahaan markii aan maalintii dhawayd cumrada sameysanay wasaaradda xajka fiisada weydiistay maxaa ku dhaadayay suuudiga markan buuxiyeen wixii oo dhan wada galiyay 5 daqiiqo kadib fiisadii way soo dhacday inaga teen wali warqad baa lagu sidaayo airportka la taageeyay waxaan u baahanahay markaa inaynu iyadii oo immigration officer ka jooga qaato waxa weey waxyaalaha hadda jiray oo systemka aanu sameeynay uu wada dhameystiran yahay waxa jirto tusaale ahaan inuu soo qaadanayna dawladda hoose Hargeysa inay noqoto dawladda hoose ee qura ama institution dawladeed ee isticmaala e-government ka rasmiga ah ee isticmaasha South Korea ama Japan laakiin waxa taagan iyaduna laakiin nasiib darooyin baa jago waxa laga yaabo mararka qaar kood inaad weydiisay inaad ku tiraa dadka shaqaale ka shaqeeya ama ka jira ka waran waxa la idii soo kordhiyay war computer iyo wax faraha laga qarqaraacayaan loo keenayo ay taaganta halkay 196 dakhligoogi bilahi uu kordhiyay oo ay u baahan yihiin what time kaysa soo breach la sameeyay waxyaalo badan la qaban karo laga taray marka inahaas aan odhan lahaa laakiin 30 sanadood aanu tan ku haysta wax weey Soomaaliland technology-yada mid weyn ka sameeynaa xaq research-ka iyo horumarinta iyo aqoonta jaamacadeena intaas qof baa ka soo qalin jabiya waa inaynu u leexino dhalinyarta soo koraysa aqoonta baranaysa inaynu technology-yada uga faa'iideysano habka horumarka ee aynaan ku koobinun reebel ba maanta ay ugu jawaab Cali Umar ba ilaayay inay intaas ay ka kortay ka sii badato runtii waad maadsanta aad baad u maadsantay waxay ku sii xiran tahay su'aashayda labaad aanu socdo maxaa caqabadaha hortaagan waa maxay ama hortaagnaa ee technological transformation key Soomaaliland ka socday 30 sano caqabadii hortaagnaa maxay ahayn wali miyey jiraan caqabado cusub miyey soo baxeen waxaan doonayaa inaan Ismaan Umar Ismaan tani inaan markan u dhiibo waad maansantahay way jiraan mar walba caqabado badan oo hortaagan waliba gaar ahaan dadweynuhu way dadaaleen dawladduna way dadaalaysaa si fiican bay u wadaa hawla laakiin maadaama dhaqaale badan aynaan inta badan hayn waxa horta ugu muhiimsan in technology kasta iyo horumar kasta la sameeyayba in xeerarkii iyo shuruucihii loo isticmaali lahaa ama dadka loo kala xadin lahaa in horta marka hore la develop gareeyo la sameeyo research la sameeyo oo la eego marka waxyaalaha faa'iidooyinku leeyihiin shuruucaha marka la sameeyo inta badan waa in lagu sameeyaa facts ama research inta la sameeyo ama study la sameeyo marka ka badan marka shuruucaha marka la hirgeliyo dhaqaalihii iyo budgetkii iyo sidii loo hirgelin lahaa loo sameeyo oo la hirgeliyo imiga tusaale ahaan oo kale issuing kaas oo kale bangiga oo kale oo waxa aad u fiican oo aad anigu lafteyda saacadaha dambe inaan mararka qaar ku isticmaala bangiga Soomaaliland laakiin aan isticmaalayo waxaan isticmaalaa shirkad private ah oo ay dahab ama ayaa tala Soomaa ay isticmaalaysa waxa wanaagsan inay halka halkeedina ay dawladdu yeelato oo communication iyo bangiyo xarumiye bangiyada waa very simple ay sameeyso la sameeyo ka bacdi marka dadweynuhu ay easy access u helaan inay access kareeyaan maadaama dawladdu tahay mar walba wax ummad oo dhan uga mas'uula dhinac kastaba oo muxuu ahaa mas'uuliyadda xaq dhaqaale xaq amni xaq kastaba marka waxaan insha Allah way jiraa caqabado badan xaqa shaqo abuurkana inaynu ka fikirno sidii aynu u gaarsiin lahayn muxuu ahaa dhalinyartan oo kale loo jeheyn lahaa oo outsourcing-ka imika shirkado badan oo freelance-ka ku shaqaysta baa jira si loogu fududeyn lahaa in bangiyada xagga lacagta oo kale waxyaalaha caqabadaha ka taagan inanka hadduu imika online shaqo ku helo waxa oo bandhigo oo website-yada iska diiwaan geliyo waxa iyaduna jirta meesha lacag loo soo marin lahaa oo iyaduna caqabadaha jira oo inaanu bangiyada adduunka si aan ugu xirmi lahayn iyada lafteeda oo dhinac walba technology-ta qayb qaadanaysa runtii wasaaradda technology-gu 4 sano u dambeeyay waxa aad weyno talaabo aad weyno oo speed ku socda ayay qaadeen waa waxna magaraansa in kastoo shaqadoodu ay tahay hadan lagu mahadiyo oo thank you leeyahay way u mahadsiin wixii kale jirana deyn shirar noocan oo kale in la joogteeyo lagu falanqeeyo ka badina marka la soo muxuu ahaa wixii xalal la sameeyo aad buu mahadsan yahay Umar Ismaan tani
waxaan doonayaa in su'aalaha wali way iman maayo su'aalaha ay haray laakiin la sii diyaar garoobo oo microphone labada dhinacba laynoo dhigo si aan waqti badan aanu inagaga lumin. Su'aashan waxaan doonayaa inaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah directorka business development-ka Telesom aan weydiiyo. Ibraahim wuxuu ka dhawaajiyey Sacuudi Arabiya wasaaradda xajka. Sacuudi Arabiya waxa weeye wadamada imika shantii sano u dambeeyey xawaaraha wareerka ah xagga e-government-ka iyo teknolojiyadda hore ugu kacday, laakiin waa waddan inaga qaniyeysan oo aanan u malayn inay profile la mid leeyihiin. Marka tusaalayaal talo ma jiraan wadamo inala profile oo aynu kaga dayan karno bal waxyaabaha aynu hadhayn inagoyna sidoodoo kale inaynu noqono. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdifataax waan kala noqonayaa shanteyda imir intii iga harsanayd oo ciidankii kale way iga wada dheeraadeen oo hadalkii way dhaafiyeen intii runtii ay ahayd. Marka Soomaaliland 30 sannadood ee lasoo dhaafay halkii aynu marnayna runtii waa arrin aada u ballaaran oo aan shirkan oo keliya ama panel discussion-kan lagaga soo koobi karayn. Halkanna waxaa fadhiya Xasan oo macalin iyo odayadii baa fadhiya oo aasaasay oo qayb ka ahaa bilowgii runtii communication-ka Soomaaliland. Marka inaan anigu ka hadlaa dee waa yar ka yar khajilayaayo mar dhaweyd baan halkaa ku sheekaysanaynay qaababkii loo geliyay iyo surveyga loo sameynay. Waxaan runtii rabaa inaan yaro highlight gareeyo oon su-aashaadii hore ku yaro noqdo oo ahayd 91-kii Soomaaliland xagay taagnayd. Marka waxaan xasuustaa halkan beer aan ku lahayn beerta sayidka agteeda geed cambalaf oo midha yaro loodhan jiro ku yaalay. Intaan fuulay oon isiri malaa culayskii horaata ayaan ka soo dhacay deetana dhulkan ku dhacay. Dhulka marka ku dhacay waan dhaqaaqi kari waayo, waan socon kari waayo. Markaan socon kari waayey nin geed hoostii iska jiifa ayaan u yeedhaa saa waryaha waa bal kaalay niyo anoo kici karla sanka war waxaad samaysaa maqaaxida halkaa tago waxaad tiraahdaa warmid ina hebel hebela ayaa halkaa ku jabee bal kaalayo soo qaada. Markaa dee telefoon ma jirin, miinis kaloo isgaarsiin ma jirin, caafimaadka iska daa hadalkiisa saddex bilood ayaan guri jiifa. Marka maalintii ka midna bangiga dhexe ee Central Bank ayaa lacag la keenay. Lacagta la keenay kaara lagu ilaalinayay maalinta. Nabadgelyana iyaduna meesha may jirin. Waxa kaloo xusid midan wax la yidhaaho waxbarasho may jirin badankeedu marka la tiriyo. Marka laga reebo malcamada qur-aanka oo runtii dee waxoogay markaa jiray. Infrastructure-ka telecommunication-kuna wuxuu ahaa dee zero buu ahaa runtii. Taleefanka waxaa loo tegi jiray Jabuuti iyo waxaa loo tegi jiray Ethiopia si taleefan aad ugu dirta. Anaaba qayb ka ahaayo dir dhabo u tegay si aan taleefan ugu diro inaan walaalanayo Canada joogay. Ilaahdo waa arbal waxay soo dir. Marka runtii dee dhalinyarada imika joogtaa ma ka fikiri karayaan waddankan oo bilaa taleefana oo bilaa internet-a kayga yarba ay ku yidhaahdaa sideed internet la'aan u nooleydeen waddanka berigii hore. Marka halkaasay taagnayd. Kadib waxaa la keenay wixii la odhan jiray analog baa la keenay. First generation-kii baa inoo yimi. Waxaa bilaabmay in telefoonadii la sameeyay iyadoo runtii waa aad qaali u yahay. Kadib waxay noogu xigay 99-kii markii la keenay second generation-ka ay Telesom keentay runtii. Waxaa xusid mudan runtii in isla waqtiyada la keenay wixii naaro broadband la yidhaahdo ee ah dial-up-ka aynu naqaanay internet-kii dial-up-ka. Marka guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed baa ka warrama wuxuu yidhi waxaanu tagnay Dubai dabeetana shirkad baanu tagnay capacity internet ayna ka qaadan si uu imisa doonaysa 64 kilobits per second. Deetana ninka wuu qoslo intu meel farta ku fiiqay buu yidhi bal meherada ayar ma aragta ha waxay haysataa intaasoo MB ayay haysataa. Waa halkay taagneen 2007-kii baan anigu waddanka yimi. Intan markii aan ka baxay kadib aan ku soo noqday. Markaan soo noqday markaa waxaan u yimi iyadoo 12 MB ay Telesom waddanka oo dhan u hayso 12 MB. Markaasaa la kordhinayo 10 MB laga dhigay kadibna 100 MB la gaarsiiyey. Maalin baan wax ku daraynay runtii. Waxa kadib la launch gareeyey mobile money-ga 2009-kii. 2009-kii markii mobile money-ga la launch gareeyey waxa deebarigii hore ee dowladdii hore runtii may jirin wasaaraduhu may lahayn
xafiisyadan wanaagsan iyo meelahan cusub ee runtii ay dadku qaabilaan. Dayatana qolyahan shirkadaha baa loo yimi jiraa balkaalay kuwa naga yar qaabilanayo noo yimi ee donoriska iyo waxyaabaha. Qaar ka mid oo Yurubiyana noo yimi. Markay noo yimaadeen ayaa waxaan ka sheekeynayay mobile maniga farxadda ay ugu haysay marka. Waayo branchyo badan mayn lahayn. Financial institutionskeen wuxuu ahaadee bankiga dhexeeso Hargeysa ku yaala, laakiin goboladii iyo meel kale uu lahaa ma jirin. Kadib waxaynu bilownay in mobile maniga lagu isticmaali karayo meel walba. Qofkii smartphone haystay, qofkii feature phone haystay, labadaba uu isticmaali karayo. Danka hadalkii haystay, kii haysta smartphone-ka labadaba. Markaas aanu farxsan baydo, wallahi farxadii inantayda curad. Waxay igu xigtay in mobile maniga, waayo qurbahan soo yara marayo waxaan arkay kaadhada isticmaalayaan oo marka meel wax ka cuntaba kaadhka yara diibayso, kaadhka yara la marinayo. Inana mobile-keena waa ku filan oo hadday wax kuugu yara go'aannaadana saar hebelow. Aabliyo in yar soo tuur oo markiiba kaaga soo gaarsiinay. Marka oo ahayd runtii wax aad loogu laysuu hambalyeeyo lagu farxo. Waxaynu sameynay de wax runtii ka duwan waxyaabaha ay sameeyaan wadamo badan oo inaga horumarsan. Marka ka laga tago 2010-kii meelaha waxaan launch kareynay wixii loo oran jiray third generation mobile-ki. Taas oo keentay in geed walba bergi hore fixed network bay naqaano fixed broadband kay naqaan. In marka geed walba uu qofku mobile-kiisa la tagi karayo aad wax ku baari karayso ama wax ku akhri karayso. Marka raalliga noqda sawir baan rabay inaan yara tuso heerarkii kala duwanaa aynu soo marnay waqtiga aynu soo marnay. 2016-kii waxaan launch kareynay wixii loo oran jiray runtii wixii loo oran jiray fourth generation GSM-ka waxa ku xigay fiber to the X. Telesom may launch kareen fiber, laakiin aniga farxad baa ahayd cid kastoo launch kareysa oo guri kasta in la keeni karay fiber to the home, fiber to the cab. Waxyaabahaas oo dhan runtii farxad iyo wax wadanka u soo kordhay ayay noo ahayd. Wax cid gaari runtii leedahayna ma ahayn. Kadib waxaan xasuustaa 2017-kii halkan waan ku furnay xaflad aan kaga hadlayno cloud services-ki oo ah in halkan aad u Hargeysa jooga infrastructure as a service aad ka helayso, inaad ka helayso platform as a service aad ka helayso, waxaan idhaahdaan software as a service aad Hargeysa aad u jooga aad ka heli karayso. Waxay noogu xigay expansion-iska aynu ku sameynayno in imika ka hadlayno ah in API loo sameeyo enterprise customers-ka. Kii hore lagaga hadlay oo enterprise customers-ka API loo sameeyo oo ku xidhi karayo payment platform-ki. Imika TV-ga astaan leedahay waan anigu customer-ka u ahay. Marka uu iga go'o, markiiba waxaan lacagta markan bay geeray, isla markiiba uu soo akhriyaa, kadibna anigu meesha fadhiya la soo deynayaa channel-ki, oo markiiba uu shaqeynaya. Waxa kale inuu introduce gareynay application sida Wafiga oo kale, oo ku allow gareynaya finance kaagi, telefoon kaagi, SMS kaagi, intaba inuu hal meel isugu ka wada keeni karayo oo ka isticmaali karayso. Waxaan noqonay wadamada kuwa ugu koowaad ee ugu horeeya mobile exchange, adigoo mobile-kaaga fadhiya adoon meelba u bixin, aad lacagtaada kala sarifanayso runtii. Waxyaabahaasoo fara badan baan soo marnay, raalli iga noqo, waqtigii baan kaa qaatay challenge-ka, unbaan hal wax ka odhan lahaa. Wuxuu nagu keenay COVID-19-ki, wuu ina qaawiyey. Wuxuu kala soo saaray inaynu dabaqada ku kala noona. Waxaa jira intaasoo public schools oo aanu leenahay ayaan connectivity haysan. Kuwii private-ka ahaa waxay markiiba heleen inay Google Classrooms-ka isticmaali karaan caruurtooda waxbaran karayso. Wasaaraddu waxay sheegtay waxbarashadu in 500 oo kun oo arday wax ka dhigata meesha. Dadka ayaa mas'uuliyadooda iyo responsibility-gooda iska leh. Meesha kala taganaansha ima imanaya. Runtii inaynu dee samaysano istaraatiijiyad ku waajahan national broadband strategy aanu samaysano. Oo inagoo public iyo private-ba wada shaqeynayna, aynu diyaarino connectivity-gii dadkeennu ay u baahnaan, qof walibana uu u baahnaa. Qof walibana uu u baahnaa. Marka dee cid kale u maqan wadankan ma jirto oo inaga ahayn. Meeshana cid kale iska lehna ma jirto oo inaga ahayn. Marka runtii in aynu runtii dadaalkeena, tartanku waa halkiisa, waxa lagu tartamayo waa halkeed. Laakiin danta guud waa sidii ay Soomaaliland runtii u horumari lahayd.
aan shirkadiisa oo isagoo Telecom ka socda aan ku istaaginay shirkadii kan la xaqoodsiyay ninku haduu khabiir yahay oo fadhiyo baana waxa waan inuu dadka oo dhan wada qiro ku meedsan yahay imi ka waxaan doonayaa in aan su'aalo siyo hadii fursad laba ama saddex su'aalood inta salaada ka horeysa السلام عليكم magacaygu waxa weeyaan Isra Mustafa Hassan waxaan ahay ardayda hadda ka qalinjibisay jaamacadda Amud 2021 oo hadda wali shaqo raadisa waxaan weydiinay dhamaan shirkadaha technology-ga maxaad u soo bandhigi laadihiin maxayda ay fursadaha idinka banaan jaansada banaan saan ku noogu faa'iideysano maasantiin adaa mudan su'aal labaad igu dar maxamed oo aan su'aalaha mar soo daraayay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد مقعي وعبد الفتاح ابراهيم عبدي انا ارددي جامعه ال امريكان يونيفرسيتي بورما قيب باتشي كوبان رنتي وحان جعلهاي امي كان وحان كميدهاي بهدا ارديده هنديه جوقتا سؤال شو قالو قال سؤال ها فضلا وحان ولا دوني سؤال شان دوني اي فيزا امبا اي جوفرمنت وحيالها ايا ما دام عن ناشونال اي دي جينا amba wuxuu doon noqoto government ka noqoto ayaa system kaasi naga caawinaya naga liftigana Soomaaliland han maxaa su'aashu kuu raali e visa waxyaalaha aad kala baahan yahay wuxuu Khalid oo kale wuxuu ka dhawaajiyay su'aashu socota Khalid ku socota e visa for example qof imbaka dibta badan waxa keenay dadku markay imanayaan ka imanayaan wadanada Asia oo kale am baadada doonisid wuxuu qofku u baahan yahay inuu qof u keen karo Soomaaliland male wax aan amti meel laga qaadan karo waxa aan isku soo raaw maasa su'aasha asmaan doonaya cid si loo caawin laa aan labada su'aalood Khalid baa su'aasha u dambeysay oo ku carabaabay aan u dhiibaya وسؤال ما حدا بقى انا اقل سامر راه له هذا سؤال شي هورين انت ردي خالد كو ديبيا مره انا كو عربا هذه وفرنيو اي وحي ان انتو حنا ويد سافل اني محافر سيد الكبره ها وسو بندق ويدين ورت كلي واو jawab dheer bay dhoreysa laakiin waxa ku sheegaya anaga hal position oo imika programmer aanu baahanay runtii aanu programmer aanu baahanay oo xaysiiskiisa aad u sii deynaba dad programmer tahay ama coder waan soo dhaweeyna haddana qaadanay bismillaahir rahmaanir rahiim in intaas si fiican u dhirin bay u hadasho waliba hablaa in la dhiri galiyo xagga shaqada tiknoolajiyada waay waxaan arkay maanta hable engineer noqdayo electricity ga ka hadlaya ragii waxa weeye waxa lagu hayaa culays badan arintaas waa arin jirta qarankana ka jirta waxaana loo baahan yahay shirkadaha ama anaga ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan in la soo bandhigo oo ay dadku xirfadooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda iyo waxa ay dadka kale dheer yihiin ku soo bandhigaan iyadoo loo eegay in shaarka dadka ay noo xidno waxa lagu oranayaa mararka qaar kood ka daayo halka ma aynu ku yar darna ee waxa ka maqan reeq qudhace ama kan kale ku sameysan ka daa warshan isku mid ee hawada qaataan shaqada ee fursadahaasi in la dhiri galiyaan waan qaba waana mid runtii maskaxdeeda ka guuxaysa wasaaradda hadda shaqada iyo shaqaalayntuna waxaad moodaa in shaqadaasi runtii dhiri galinayso oo ay boolasi ka soo saareyso jirta anaga waan idin la qaba hablahaana waxay ka yihiin awalan number 1 in lagu dhiri galiyo hawsha la qabto si looga badbaado xayndaabyada hadii ay shaqo naga banaanaatana
خالد ويجا بريف كري وانين جيسي ويجا ياي وانين ما كبلان قاضو سومن لنا ربك وطبص عنا صاير انتي كسوق اللي نشبي سي شاب عدي اتبري جيش قدو ودي دي واحد وجود دي ما نقرر نعمل ولا ريا مركب ونسواح يصير لا إله إن شاء الله وحي ما دو وارد البرس إن شاء الله وارد إلين ساشقه سؤال بان هل سؤال أو طب حكم ولي من هذه سيسا ما تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد عبد القادر ونحن هذا سؤال شيء دوي دارت هذه الله دول قاضنا وقت هلا يسيو وحلقة سؤال هل من بلايسا وين دارت هل من هذا هيسو وهل من وقت بدل كلارفيشن كلام بيو سلاد بيرو قارينا سلاد بيرو يمكن يوصل وين تيجو ديب أنا كان هل من هذليني سواء شذا كتشوه بيا سينو لصوير أتاني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معاي عبد الرحمن مؤمن سواء شيء داني قوي وحيل حريدة كوميشنر كهل كافرية برنامج كي بايومتريك فوتينكا إنت بدون بايومتريك وحنا نقانا صدق قيود بمرأة إنرولمن ستوريج يا كمباريزن waxaa lagu guuleystay in la sameeyay enrollment-kii oo xogti la diwaan galiyay storage-kina way ino yaalan laakiin nidaamka ilaa hadda aan fulin wax weyn comparison sababta waxaan ayan u sameysanayna waxay ahayd inuu double voting-ka inaga ilaaliyo saan ognahay doorashadii imika golaha baarlamaanka isku sidkanayd dhacday waxa jiray dad laba jeer codeeyay waxa kaloo jiray dad time badan oo manuel-ka buug baa la iska baaray waxa uga qorsheysan ina anay saasi dhicin doorashada tan soo gaadhay gudoomiyuhu maanta uu ka hadlay umarna markii dhawayd uu ka hadlay laakiin fursadaan siinay umarow u soo koobaday uu baan siiyay comparison kuwa talimka aanu sheegayney doonayney inaan ku sameeyno doorashooyinka soo socda manuelka iyo buugga dheer ee qofka laga baaray haddii aad walaalka u eegtay lefteed ay suurtagelisay inaad inamadaan ba hablaa jirtiiso tirado waa anigii qofkani adigoo magacii walaalkay sawirkii walaalka ku xadiraya waxa soo dhana waa waxyaalaha doonay imkayna la eliminate kareeyo laga saaray meesha wayna noo suurta gashay tijaabooyin kuwan sameeyney wayna tijaabooyin macquula marka waliba waxaanu ku sameeyneynaa maaha online datadu waa storage-do ku kooban sidii buug oo kale buugii intii ku jirtay buuga goobta la geeyney ayaa iyadoo computer-ku jirta laakiin ya qofkii markaa waxa la compare kareynayaa indhaha ku jira beesha goobta ku jira inuu qofkani indhigiisa yahay ayuu comparison ki sameeynaa marka waad maasan tahay saasan ku soo xalinaynaa halkii noqday waana xal imika la gaaray oo doorashada imika socota insha Allah la doonayo in la hirgeliyo waad maasan maadsanid waqtigii salaado soo dhaw waxaan doonayaa hal su'aal oo inaan su'aashu ugu dambeysay way far weeraa halkeen u soconaa sodanka asna waxaan soo aragnay sodanka ama 10ka ama 20ka ama sodanka ee dambe socda maxaa fursadayaala maxaa caqabadayaala waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Hussein Abdullahi oo ah agaasimaha waaxda ICT-ga ee banka dhexe inuu soo gaabiyanaayaan bismillaahir rahmaan rahiim inagoo eegayna sodankii hore tagay seen u soo kabacayno sameeyney waxaan qabaa sodanka soo socda markan ka eego xagga fintech inaynu gaari doono digital bank dhameystiran oo qofku waawodi doono inuu isaga mobilkiisa isticmaalaya u qaadan karo deyn oo haddii habidankii leeyahay investment sameyn karo waxyaabo badan ay ugu suurto galay isaga mobilka soo socda 10 sano soo socda sidoo kale waxaan rajaynayaa hadii uu noo hirgalo adeegaanu sheegaynaa maxaa national paymentiga in dhamaan wixii noo dhameeyay markii ay isku noqdaan qofkuna haduu meel diin ka qaato aanay suurto gelin inuu meel labaad diin ka qaato isagoo shuruudo buuxiyo mooyaane marka waxaan rajaynayaa 30 sano soo socda Soomaaliland inay lead ka noqoto wadamada East Africa iminka wadamada East Africa waxa ugu horeeya wadanka Rwanda marka la eego network readiness ka index marka la eego wadanka ugu horeeya low income ka waa Rwanda waxaan qabaa halka Rwanda inuu qabsan kareyna oo runtii markaan dhagaska aagto waa inaan kula jirinuune hadii waxba qaar kood la noo qiimeeyo waa inuu ka horumari lahaa tusaale ahaan hadaan siiyo wadanka Estonia laba shay buu ku horumaraa la yiraahdo marka xagga technology transformation kiisa la yiraahdo mid waa digital identity-ga
midna waxa weeyaan inuu sameeyo interoperability-ga waad uu ka dhigay oo eegis road wax la dhaaf sameeyay oo in dhamaan systemiska la isticmaalo kuwa dawladda iyo kuwa private kuwa ay iskeli karaan soo marka waxa weeyaan ta macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofku haduu doonayo inuu siyaad furto in laga soo jeegareen karo serverkii national ID-ga laga soo jeegareen karo qofkii hadii uu doonayo inuu voting right killer in voting killer card killer siyo in national ID-ga laga soo jeegareeyo markii soo roobay qofaan national aan bawaadinahayn aanu qaadanin voting-kii in hawlaha soo dhameeyay isku meel kaliya ay ka dhacaan la helo data center u furan ee isla markaana integration la wada sameyn karaan system-yada jira ee public iyo private kuwa hawshaasi waxaan qabaa haddii aanu hawshaasi sameeyno inaynu wax badan aynu ku dhaafi karno wadamada East Africa waana u diyaarsanahay inaynu noqono wadanka koowaad ee East Africa oo ka riixna halka Rwanda ay joogto maanta insha Allah aad buu mahadsanahay Hussein panel-keenu saasu ku dhanyahay